يا الحمر راه كذا اللي ساقو ترشيد نور صافا تبيدي نقول لها عطوتي عطوتي نقول لها عطوتي اسمها كرا اه والله بلا اللي نسميها شنو كرا يا مان سيد رشيد نور شعب كسالك يا مصلحه وريقه كلهم مريا كالي الله لنا كرا السلام عليكم شيف وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته شيخ الكحرشيه دم دميه الكحرشيه ده ها صوبت صوبت الحرام حتى الكام علد عبله كلا دادير ها يا دادرين هو الحرام كرام مركز هو بنانته وحي كستو عبل لقو هكا جينايو والو هو الحرام كرام دمي ما ان شاء الله يونيفرسيت براي ميري سكندري كريبس فوكنايت بلاي ستيشن كامبيوتر استوبيد بولشيت باستر imistir bata codka ugu xileegi ahay laba tan jirbi leegi Allah ilaah waad gartay 18 baan oh waxa san duuliga en muqaaga iyo waxii waa sidii anan waxaan ay gabadhan buurnay anan duubnay meel dhaxada absolute doni way ah dhaxdu way yar tahay haye timahay halka dhabarka ka dhaceen ka dhaceen labada indhood waa tirig oh ilku waa salool ka cad salool ah tan doni way tan doni way yani ah en bilan gorma sanadde tewan bala mayna hay hadowdi hadowa ha war baluka jooj gaariga he halka idi ganiga idi ila dhaqaaqi he sideed imika i doonim ka wani aragtay gobadi imika aragtay dadan doonta wana la sitay inta maxaa ka sameysa waa ka qaraabnay xaqiiqda gantaay laamiga aba magays makasay hooyadan makasay magacaaga waqti lumis sooda buriga aniga haasiga wala degan lacagna waan waayay ka bacdi haasigan ku hanaaqay saddexdiiba oo go'sad saddexdiiba oo isku raaciyay ka bacdi hal sagga ka bacdi jeebadaydan lacagti ka helay ka foorarsan ana weena ka foorarsan ka sheekho meega fantin sawli waan qaba idin madaba taagni taariyada daba taagni taariyada ku dhacay awad ma qashashada taariyada ku dhacana laabta digoon ku baraya sheekho aad iguna maasanid ahay ahay suga suga he waxaan sheega anu shee tafii amnu shee ah waxa aan sheega ee musig door saaxiibta uu sheekeyno youtube la yaanay ma afre markeed jaffa dhaada youtube ka soo fiirso ewer ee aan muhadal ee iska digaada tiktok ku dhaanay xunta adda kora waxa dhacday ani iyo wiil walaalkay ah waxa isla shukaasiin hal gabar marka aan la sheekaysay ay leeyahay kubad daraade waxa kool ku soo garaac walaalkay agtooda fadhiya sabacada oo far isma ogin azeeter sharafo abba isoo ceyo ku soo xeelay azale sharafay abi u salaadnya haye ila abba dacada u maleeyo walaalkay mina sabacada oo far asoo ma seerto xeelay sharafay kool ku soo garaac ma qay dhigaysa azeeter sharafo hooyaa la hadlay asheen hooyaa abi no kala baxsatay hooyaa ku salaamaysaa tiliri waa ka qaad ila asan faraxsan asayro walaal oo gubarta kulad lu salaam hadal sheekaysay abbar barko qadka dibiya aroo ma seersan ta waxa erkaale ana hooyaa ila dhamiya walaalkeen aabba leedahay ma iska karo wadamiya anaa xaq ma badanay tiro saddex mar hooyaa xaq badanay tiro laba saddex mar ku jecla ka dib asan jecla asan inta farxay isla baa laga jecel yahay asiga inta xanaado inta oo u dhay ali raadaa wan raka dhig asiga naga xina ka qaadi karta asoo igu bootay anaa ni ragada naga ta saali anaa naga xaq badanaa hooyaa arag la jecel yahay ha sheegi wax kala dhariixa inta badan akhriska carab weyn isku fiicanay balaas ku deynaan af Soomaaliga kumid kan akhreem xul shaqow adi samaxna mubaarak allah waxa feen u leeyahay aynu samaxna doqon hadaan maqasho waa naag tan ninkeeda adeejisa naaga asxaabteeda oo imaanayo asagii bay shaah u direysa asagii bay waxa ku iri ashadu ugu direysa waxa sanoo soo qabo waxa skee naaga heeska gadeysa ma aragtay dhuucile ayada dhasha amalay waanaananaysa waxa ma fiicno waa sharaf dha inta naagaha iska gadeysa ninkaadi baa qiimo beel ku riday wallahi maamaha yar oo maalin sheekaysana waxay tiri xaafad baan tagay gabar baa sidaa sameysay ninkeedii wacday noo keen shaah aniga habar yar fadhiganka istaagay tiri wallahi aad baan u xanaaqay
waa dadka gobta waxaa soo kala loogu ag shaqo jaamin bay ahayd marka asxaabtaadu hadaysan gob ahayn oosan ku canaananayna ku dhahayna waxaan waa ceeb adigu waa inaas canaanata ninkaada aduu ku qabaa waa sharaf dhac inaad naag asaaga a u adeejiso cabdilfataax yare iyo sacad iyo sharaf maanaynka salaama waayo dawqooyigaan ka timiday maagayga meelaha faankiina socday iyo sheekadiin iyo qaraaxadiinan arkay cadowgiin allaa qabto badadkiin allaa saarno laaga iyo suulka iyo farasaarudaana halaayinka wax aabihii ka qurux badan hooyadii wax aabihii ka foolixun hooyadiina ka qurux badan maxaa tiri wax aabihii ka foolixun aabihii ka qurux badan hooyadiina ka foolxun hooyadiina ka foolxun aabihiina ka qurux badan dawaguuskiisa